إمكان جوهر إيا قرب رتضا دا تيكو حماشا قرب كاها أما قارق عنا دا يكون المقالة دا جوهر عاصمة دا هرشبه لا يا وحاي عباشب بداني كم موجين يان توك توك لاي دا لوك لوك لاي دا أما موتا بجاش تحد بس دا دو تقانان كواسي أكو سو بطاي مقالة دا جوهر وحانا دا تكان قرب رتضا أي شيغين إن أي لأيهين نظام أي وشاقيستان سوقا iyago oo sheegay in ay ku kor fulisaan qiimayowga ay kula heshiyaan in ay dadku wax ugu qaadaan TV ga Africa Cable TV ayaa waxa uu la dhex qaaday kaamirada si uu wax badan uga ogaado xaaladda dadkani ku xamaasha gaari gacanada ama garabkooda waxana Africa ay u sheegay sidan daawo marere masaka si fajar timid markino halkii mar sadon kun sidii shan kun ay jirna mar hore hadan waxa dhacay ان سيتحدي ساعه فرتي ساعه لا تشوف كلاتك وان اورتا لورك لو تور بجاتك لما اكون قاده وجدنا الرعه بجاتك الرعه اني هذيك لما اكون قاده يصير ان ليرا برورنا هيت صدون كل قاتي دي كل يوم كيتير ان صدون كان ان قاينا الماين في سنين هذا صدون كي مجرا مرتب نصار لما اكون قاده نلويا ولنا ولنا معنا ما انت تسكو ترى استوى هاي تاعنا انا ويلا dhanka kale Africa Cable TV ayaa wax ka weydiiyay qaar ka mid ah darawallada ku shaqeysta moota bajaajta tuktukleyda ama dugdugleyda cabashada ka soo yeereysa dadka gararartada ah ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxana ay iyana ku jawaabeen horta dadka oo amalleyda iimaanka intii ay oo ilaahay xaggiisa aaminaano oo wixii heli jiray ilaahay wuxuu u qoriyay helayn wax ka badan ma helayn waxaanu kula gooyeyna ma jirto laakiin dadka aad iyo aad wax badan ugu fududeynay shay badan oo xamaaleyda ay culays ku hayaan dadka waxaa ka mid ah gaariga markii alaabta ay dadka shacabka saartaan markaas naagta culayska waa ka daba ordi jirta hadda waxay ka daba ordeysa markii dadka qofta kursiga u fadhiisanay dadku wax shay badan u fududeynay shay uu ku inuu fududeyn jirna culays ahay ama aad u fududeyn laakiin hal 10,000 iyo 5,000 ma jirto laakiin hal dollar aa qofta 4 xaafad aa ku geynaa dadka fudeyd dadka faa'iido badan aa soo kordhinaya xataa waxaa ka mid ah qofta markii ay saddex shay gadato saddexda shay xaafadeeda gurigeeda loo geynaa laakiin hal dollar aa loo geyn jiray arsaaqada walaal ilaaha bixiyo in allah yarsaq ma yeeshaa bigeer xisaab waaye arsaaqna ma gooyi karno arsaaqna ma sii karno albari abariyaano ilaahay bari ilaah ku leh walaalo taas waa been anaga qofkii mataqaana iyo macnaabtiisa hal dollar aan xaafado afarta xaafado magaalada joodhexda ku geynaa wixii kaloo ka siyaado banaanka lacag ilaa wax walba heshiis waaye laakiin 10,000 ma jirta